بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن وناكسن ملك استوت كتشوكتان دنيا دافي هذا صباح قرح بضن عاد عيدنا اي شيء نقرين السو ايوية ساكنوطة ايوية ساكنوطة ساكنوطة سيدي عادة هيد شانل كو ياسمنتينا شانل صوبوغو لكن قحوه يقبي هوري الله مرهورا هولهي سوكا لطورتي ان دي هذا الكبان اللي صهر فريا horee hadda ila jibtay aad baa ugu mahadsantay maanta waxaan soo qaadanaya wax aan aad weeyabay ma maqli jirteen a'udhu billahi min ajahili hordoma maqashay miskeeliga ma maqla a'udhu billahi min ashahili wallahi billahi laakin jahil kuwa wax ilaahay laga magan galo qofka du jahil yahay oo una diin baran oo una maadi baran waa wax ilaahay laga magan galo waxaan saal diin leeyahay macashaydi weyn horto way go'do een waxaan saa idin leeyahay waxaan aad uga naxay baan arkay marba hadii ki jaahilka ahaa ee jaahilnimadana ay u raacday caqli xumadu jaahilku dad baa waxay moodaan qofka reer miyiga amaaha qofka reer miyiga inaga cilmi badan dadka reer miyiga jaahilka magaalada joogeen waxba baran in diinta baran in maadiga baran in akhlaaqda wacan ku soo korin aqligana garashaduna ay ku yarayd wax ka xun ma leh ilaahay shirkooda dhinacay naga mariyo wiil baan soo qaadanayaa halkan aan da u yarayn laakiin aqligu ku yaryahay inantii hodan allahu naxariisto geerida naxintale ku dhimatay ama sida xanuunka badan u dhimatay ayuu aflagaadaynaya oo uu fiyuus ku raadinaya wuxuu leeyahay naagtan marxumadii buu leeyahay naagtan may dhiman ee baraankeeda dadka ku samaynaysaa wallaahi billaahi tallaahi kuye subxaanallaahi camaa shirku intuu gawdha arkasiya ku yaanaa soo arkay bal isaga ilaa arka dad baa ilaa hadda aamin laa wallaahi billaahi talaahi moo naagta anaa soo arkay ayadoo magaalada dhex maraysa weenoosha dadka ayay baranki ku samaynaysaa cadday adaaratiina biri anaa idin keenaay keliya fiidigooga ii sheer garay siduu ku gaaray dadka u maleeya inay dhimato naagtan caqli xumo markay kusoo weerarto waa min subxaanallah qofkaas dhaarta gawda kaga siinaya hodan oo nool baan soo arkay dadkii baraanki ku samaynaysaa aakhira halka u diyaarsan noocan اللهم نجينا إله أضانو كاما غنقلنا إله أضانو كاما غنقلنا إنت عقلي غحن إتشاهلين تأه إن تربيدي أخلاق من الوسو كرين وحينو أركي تشيرني دمر واوينو إنت يقول الفرطان ميتي عاييا علشان شير درتكي شير قبيل درتي ميتي او عاييا ما أنتنا وحينو أرقنا الشباب ميتي عاييا وفيوس كرادينيا qabiil isagu ma caayayo laakiin fiyuuska meesha la galay caanimadaba meesha ka gashay ilaahu tiktokan ummadda ayaa ka qabta ilaahu tiktokan ummadda ayaa ka qabta horta anagooba nalaga xidhayaa laakiin dadkan waddankayagii jooga wallaahi billaahi tallaahi waxaa fiicnaan lahayd waddanka soomaaliya la yidhaahdo in laga mamnuuco tiktok sababta oo ah wuxuu soo kordhinayo oon dhibaato ahayn ma arko maalin walba waxaynu la yaabno oo hor labeyna ku dhex arkaynaa waa dhibaato waa cibaaro soomaalidu mana xishoodaan akhlaaqduna waa ku yartay intooda badan barashada diintuna ku yartay waxaa keliya dadka soomaaliyeed ee caruurta baran qur-aankayba ahaydee ilmuhu hadduuna guri tarbiyad fiican uun ku soo korin qur-aankiina uuna macnihiisa garanayn wax uu usoo kordhinaya ma leh iimaan ma jiro dhaar gow uga siinayaa wiilkaa yari aan soo arkay oo brankiba samaynaysaa warma dhimashaa brankiya warmiyadan ogeyn inay ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo in soomaalinimo u jecel oo u ooyeysaa inay jirto warmiyadan ogeyn sida hooyadaa ay adiga hadday taasi kugu dhaco maanta ay u barooran lahayd in hooyada u barooranaysa u naxsan tahay war alle u noqo oo alle ka baqa oo alle ka xishooda kule wax ku qaadanaysaan wax laydin yidhaahday oo soomaaliya qofka noocaasoo kalaa markaad aragtaan riboot dabada u geliya qof walba meeshaad ku arti qof waxaasoo kale ku dhaqmaya riboot dabada u geliya haddaynu saas samayn lahayn
جوق ما يدهن لكن حمدنا هو جوق سن لهي لكن أنا جبوا صعبتهم هنا داون هنا شير جرين هنا كوكلا ودرينا قف لو بحبط هذا ريبوت كهروسي سي قف كساس وكرمي توقع هذا اللي أدركتي وحكلا يدها قوانينا بقى قف كأدركتان وميت كهذا اللي أما ميت عايايا أما ميت ستة ريبوت ده بده لو بحبطه هلا كسر شاشة ده تاسو يواجب كيس صوته أه أدي جنا هدي بري أكوت ما ده تاسو كلا كونا نحمى يكونا نحرسان معي صوته ودقن دقنا هرت مهمة حال دقن مساعد هنا وجرجال هنا جرجال سن دقن وحالي لي دب هدي كوك جبن أما دل وكدعي كدا لما يران لو دقنه أدي قال الله دوبن أدين عيد ثاقم بأدي كوك دريسة إلا ما دقنه دقن وحكم صوت رئيسة أدي كان وكو هو جنسة إذن هو اسمه جنسة غير كا أنت أكو مغنت هاي وأنت أكو صو صعته مركع قفك دقن كا هذا درك ثاني مي تقف ستة هلا قاعدكتو أنا وأنت صورن لها وكليه وأنت عايز نفر لها قف ميت ستة دار تنقط الدرا خسر غابت ريبوت كذا برا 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 وغلط ميت إذا إسكده هي إسحب حكت أنتي ندون ذا شوكته إلهي بينك وما كان قلناي إن خير بدن الله إذا نسيو وقت بدن ما هيستوى نسيا عيا